iyada oo maalmahan ugu dambeeya uu baro saabka gobolka Gebiley. Maxamed Cismaan Xaaji Axmed uu shirar la qaadanayay hay'adaha dawliga iyo kuwa maxalliga ahba ee ka shaqeeya gobolka Gebiley, isla markaana ay ka wada hadlayeen sidii wax loogu qaban lahaa ama loo taakulayn lahaa dadkii xoolo dhaqatada iyo beeralayda ahaa ee ay waxyeeleeyeen roobabkii duufaanada lahaa ee ka da'ay Soomaaliland, gaar ahaan deegaanada waqooyiga iyo galbeedka Gebiley. Baro saabka gobolka Gebiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, oo shirkaasi soo gabagabeeyey isla markaana soo xidhay, ayaa warbaahinta uga warbixiyey. Maanta shirkan wuxuu daaran yahay hawshii hore aan soo qabannay, shirka hore aan ku baaqnay, hay'aduhu iyo gobolkuba ay ka wada tashanayeen hawlaha labada qodob ee ajendadiisu ahaa ku dhufateen Soomaaliland, qayb ahaana waqooyiga Gebiley, iyo ajendaha labaad oo ahaa abaartan soo noqonaysa iyadana wixii looga hawlgeli lahaa ama laysaga weydiin lahaa. Waxaan isla qaadanay war ugu mahadcelinayaa tii horey gobolka hayeen iyagoo sii wada tanna baahidan soo korodheena in ay waxay ka qaban karayaan ku daraan waynala qaateen. Maanta halkan waxaan kusoo gabagabeynaa shir toddobaadkii hore gobolka halkan caasimada gobolka uga furmay, shirkaasi oo laba qodob lagaga tashanayay ama lagaga arrinsanayay. Labada qodob ee shirka lagaga hadlayay wuxuu ahaa duufaantii sagar ee guud ahaan dalka Soomaaliland gobolladiisa qaar ka mida ka dhacday, sidii looga tashan lahaa, sida loogu gurmanayo dadka, iyo abaarta soo noqnoqonaysa gobolku wixii uu runtii iska odhanayo ee uga meel yaala. Xildhibaan Axmed Cali Sangub, oo isaguna ka tirsan golaha deegaanka degmada Gebiley, oo goobtani ka hadlay, ayaa waxa uu yidhi: kulankii baryahanba inoo socday oo runtii ujeedadiisa koowaadna ahayd, bal sidii qorshihii looga yeelan lahaa duufaantii ku dhufatay deegaanadaasi iyo wixii lagu tali lahaaba. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaal, Ilka Casee, Star TV, gobolka cagaaran ee Gebiley.